بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما أنتو حقا لنا عشر كلابات جبتر كسديدات ومقعي سليها هذا المشكلات التي واجهت إفريقيا بعد الاستقلال لباتوين كي سوفوت ساري دلالك أفريكانك مضح برناني ذكدب كاسوحوها مقع جبتر كسديدات عشر كي سلبات أولي إلى هذا الحكومات الديمقراطية والديكتاتورية والعسكرية في غانا حكومة ذيه ديمقراطيها إيو كوي كالغي تلسكها يكوي ملتري إيدالك غانا أهداف عشر كماركم حوي وجيادة عشر كالغالة إيهاي عشر كماركو دماغو أرضي كستوحة لغربا إنو يقان من هو كوامي نكرومة؟ كوامي نكرومة كموها وإنو أرض يقفها فاهن كشي كرو كوامي نكرومة وها مدحويني يقوه رأيه كان لابو وحقبتك كوامي نكرومة صدح سببه أفقن بيجي كوامي نكرومة كدن بي من هو كوامي نكرومة؟ كوامي نكرومة يوها كوامي نكرومة وحلي هذا هجامي هي غانا كوامي نكروما وحو دشي سنه كا كون سغال بقول يا سغال كي ميلادي وحو نولا الى يكون يا سغال بقول تدواتن يا لبدي انتاس براكت كجرا وحلغا او نولا كوامي نكروما هجامي هي غانا غانا او كامي دلالكا غلبيت كا افريكا وحو كامي دها كوامي نكروما داتكي هالغمياشي افريكان كا اوغوري اي لا هالغمي غوميستها wuxuuna aha madaxweynihii ugu horeeyay gaana madaxbanaanida markay gaadhey Kwame Nkrumah wuxuu ka talinayay dalka gaana laga bilaabo 1957 ilaa 1966 Kwame Nkrumah waxa la yiraahdaa intii u dhaxeysay 1957 ilaa 1960 wuxuu ahaa dalka wuxuu ka ahaa ra'iisul wasaare 1960 ilaa 1966 intaana wuxuu ka ahaa madaxweyne sidaas markaa wuxuu ku noqday madaxweyne ugu horeeyay ee dalka gaana madaxbanaanida markay qaadatay dalka gaana oo ka mid ah dalalka galbeedka afrika madaxbanaanida loolan dheer markii uu gaarsiiyay sanadkii markuu ahaa 1977 ayay ahayd markii laga xoreeyay gumeystaha ee Ingiriiska magaci kale oo la oran jirayna wuxuu ahaa Ghana Saahilu Dahab xeebta dahabka gumeystaha Ingiriiska magacu u yaqaan Ghana waxa ahayd Saahilu Dahab Kwame Nkrumah waxa arki doonaa magaca Saahilu Dahab ama xeebta dahabka isaga ayaa ka bedelay wuxuuna u bedelay jamhuuriyadda Ghana si guud hadaba Kwame Nkrumah oo ahaa dadkii ugu horeeyay afrikaanka ahaa ee gumeysiga halganka iyo loolanka kula jiray ee wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay Ghana wuxuu ahaa sidoo kale waxaa lagu xusuustaa dadkii ugu yeeri jiray midnimada afrika dalalka afrikaanka inay midoobaan sidoo kale dalalka afrikaanka ma aha wuxuu ololeyn jiray ayaa leeyahay Kwame Nkrumah midowga dadka midow meel walba ay joogan adduunka wuxuuna ka mid ahaa dadkii sidoo kale asaasay ururka midowga afrikaanka munadamada wixda afriqiya oo hadda loo yaqaan 2002 wixii ka dambeeyay waxa loo yaqaan hadda midowga afrika al-ittihad al-afriq halka waxaan kaga tagaynaa Kwame Nkrumah injaasat Kwame Nkrumah Kwame Nkrumah muxuu qabtay wax qabadkiisii inta uu dalka ka tirinayay Ghana 6 Maarso 1957 Kwame Nkrumah wuxuu ku dhawaaqay madaxbanaanida jamhuuriyadda xeebta dahabka ama saahilu dahab waa magacii hore ee Ghana magac ayaa u yaqaanay waxa uu yaqaanay gumeystaha Ingiriiska Nkrumah waxa la yiraahdaa wuxuu xaqiijiyay ama wuxuu gaaray guulahan soo socda maxaa ka mid ah guulaha uu gaaray ko guusha uu horeeyay waxa la yiraahdaa markii uu horeeyay wuxuu bedelay
magaca dalka ayuu wuxuu ka bedelay saaxilu dahab, xeebta dahabka wuxuu u bedelay jumhuuriyadda Ghana. Shaqadii ugu horreeyay uu qabtay halgankii iyo loolankii gumaysi oo dheeraa, kadib magaci dalka wuxuu ka bedelay saaxilu dahab, wuxuu u bedelay Ghana. Qaama bitagyiri ismi bilaadihi min saaxilu dahab ila Ghana aw jumhuuriyadda Ghana. Labo, wuxuu dejiyey dastuurkii ugu horreeyay jumhuuriyadda Ghana ay yeelato sanadku markuu ahaa 1960. Saddex, wuxuu hoggaamiyey oo horseeday mashaariic horumarineed iyo dib u dhiski dalka Ghana. Qodobka xiga afar, wuxuu ka qayb qaatay kor u qaadidda ganacsiga geedka la yiraahdo kakaoga. Kakao waxa la yiraahdaa waa geedka laga sameeyo shukulaatada. Geedkaas waxa la yiraahdaa wuxuu ahaa geedaha ee dalka Ghana hodanka ku ahayd xilliga. Wuxuu ka qayb qaatay in ka ganacsiga geedka kakaoga la yiraahdo dalalka kale Afrikaanka iyo dalalka kale Yurub in loo sii diro oo la sii dhoofiyo, dakhli fara badan uu dalka uga soo xarodo. Qodobka ugu dambeeya, wuxuu ka qayb qaatay ayaa la yiraahdaa inuu xaqiijiyo midnimada dalalka Afrikaanka. Kwame Nkrumah mar haddii Ghana ay xornimo qaadatay kuma ekaan Ghana, mar haddii qaadatay ma oran alxamdulillah waxa weeye Ghana xornimo qaadatay. Wuxuu ka qayb qaatay dalalka kale oo gumaysi ku jiray inuu caawiyo si ay gobolnimo iyo xorriyad u gaaraan iyaguna, dhaqaale ayuu ku bixin jiray ayaa la yiraahdaa. Wuxuuna aasaasay ayaa la yiraahdaa ururka midowga Afrika, wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha ururka midowga Afrika. Intaas waxaan kaga baxaynaa Kwame Nkrumah oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Ghana, isla markaana dadkii loolanka ama halganka gobolnimadoonka dalkii Ghana hormuudka u ahaa waxqabadkiisii. Qaybta labaad ee casharka waxaan arkaynaa inqilaab Kwame Nkrumah. Inqilaab waxaa la yiraahdaa afgembi. Kwame Nkrumah dalka muddada uu ka soo tarinayay 1957-dii 1966-dii, sanadkaas 1966-dii afgembi ayaa ku dhacay. Waa arki doonaa afgembigaas maxaa sababay, laakiin marka ugu horreysa si guud waxaan arkaynaa afgembiga. Kwame Nkrumah waxaa la yiraahdaa inta uu talada hayay waxaa ku dhacday intaasoo isku day ayaa waxay isku dayeen saraakiishii xilligaas dalka Ghana inay xilka ka tuuraan, laakiinse muddo badan ayay waxa weeye ku tala jireen, waa ku fashilmeen. Waxay jaanis heleen ayaa la yiraahdaa Kwame Nkrumah oo booqasho rasmiya u aaday dalka Vietnam. General Ankara oo ka mid ah saraakiisha dalka oo saraakiil kale ay weherinayaan ayaa waxaa la yiraahdaa Kwame Nkrumah intuu jiray Vietnam ayay ka faa'iidaysteen. 24-kii Febraayo 1966-dii ayay xilka ka tuureen waxayna qabsadeen xukunka. Madaxweynihii xilliga dalka Kwame Nkrumah waa u suuragali weyday inuu dalku soo noqdo, maadaama saraakiishii uu hoggaaminayay Ankara uu dalka la wareegay. Wuxuu aaday ayaa la yiraahdaa saaxiibkiis madaxweynaha Gini Ahmed Sikatori ayaa soo dhaweeyey, halka ayuu joogay. Maxaa sababay haddaba Kwame Nkrumah in afgembi dalka waxa weeye lagu qabsado? Kwame Nkrumah oo dalka heerka gobolnimada soo gaarsiiyey, xorriyadda soo gaarsiiyey Ghana, oo waxqabadka aan ka soo sheekeynay intaasoo dhan soo qabtay, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeya ayaa la yiraahdaa Kwame Nkrumah wuxuu hor istaagay ayaa la yiraahdaa xorriyadihii siyaasiga ahaa. Waddanka xisbiya badan ayuu lahaa ayaa baa la yiraahdaa, hal xisbi ayaa la yiraahdaa buu ku ekeeyey. Dhammaan dadkii siyaasiyiinta ahaa ee mucaaradka xilligaa waa xiray Kwame Nkrumah. Qodobka labaad, waxyaalaha sababay ayaa la yiraahdaa Kwame Nkrumah afgembiga xilligaas sanadku markuu ahaa 1966-dii waxaa ka dambeeyey siyaasadiisa dhaqaale, siyaasadaas oo u janjeertay dhanka hanti wadaagga dowladda, siyaasadda isagoo hoostagay xilliga midowga Soofiyeeti. Qodobka saddexaad, waxaa ka dambeeyey inuu adeegsado nidaamka halka xisbi iyo siyaasad diktatooriya uu dalka taladiisa cidina aysan la maamulin. Qodobka ugu dambeeya, waxaa hoos u dhacay
sicirka ama qiimihii geedka la oran jiray kakaawga oo ka mid ahaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dalagyada beeraha ay soo saarta dalka Ghana xilliga. Halkaas waxaynu ugu eg casharkii labaad ee maanta. Su'aalaha casharka haddaba ardayga waxa la rabaa inuu ka jawaabo su'aalaha soo socda: man huwa Kwame Nkrumah? Kwame Nkrumah kuma ayuu ahaa? Ardayga waxa la rabaa inuu faahfaahiyo Kwame Nkrumah ayuu ahaa, warbixin kooban uu ka bixiyo. Labo, ka sheekay saddex ka mida guulaha uu gaaray Kwame Nkrumah. Saddex ka mida ka sheekay. Qodobka ugu dambeeya, sababaha ka dambeeyay Kwame Nkrumah oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay Ghana in la afgambiyo, maxaa ka dambeeyay? Halkaas waxaan ugu eg casharkeenni maanta. Casharkaas oo ahaa xukuumadihii dimuqraadiga ahaa iyo kuwii kaligitalis iyo kuwii bilatari ee dalka Ghana, halkaas noogu eg yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.